بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحن روا إننا هكذا فرين كغفروا فرين تاسو كؤادن مدحوينة همامو كونفور قلبية تأسيس حسن محمد لفت قريب سيدا أغنى هاي مالما لصودا في براه بلشادة وحا إسلاح مراي أما با وحا رح أرداي ورقات أما بور صحافذات لغو شيغي أي كسو بحد حفيس كيسا ورقات داسو لغا هدلي أما بو أغا هدلي واسيو كحسنا roobkii kada ay fatahadaha watay oo ma aragtaa maxaa la dhahaa ee kada ay degmada Baardheere in uu ku sheegay inuu ambaareynayo roobkaasi anigu ma aqaan qof ambaareynay video-n kaga hadlay qoraalan kaga hadlan soo dhiga bartiida Facebook-ga sidoo kale waxaan rabaa in aan aragtaa aan u sheego Cabdi Aziz inuu xoogaa yar ma aragtaa ka guur dheereeyay guuxiisa taasi oo ma aragtaa oo aan ku micneynayo ayadoo bay dhow aan ognahay ayadoo aan ognahay ee maamulka Koonfur Galbeed magaalada madaxda ku meel gaarka magaalada Baydhabo oo halkeed ma aragtay oo meeshan oo maraayo ee ma aragtay dadkii magaalada sidaan ma aragtay ay ku sugan yihiin oo jiridkii oo ma aragtay halkeed oo sidaan u yahay dadkii ma aragtay maxalla magaalada ku noola bulshadii maanta heerkan ku ganacsanayaan ganacsigooda ma aragtay oo yahay ee dhiiqadan iyo biyahan isdhaaf fadhiyan in Cabdi Aziz ma aragtay oo ka aamuso oo ka gaabiyo magaalada Baydhabo oo maamulkiisa maanta waqti xaaladan ku shaqeeyo oo fadhiyo madaxtooyadii ay tahay oo ma aragtay Koonfur Galbeed waqti xaaladan inuu ka hadlo Baardheere oo ma aragtay oo aan loo degsinin oo asiga aanan xukumin oo asiga aanan hoos imaanin oo ognahay degmada Baardheere in ma aragtay maamulka Jublan ay hoos tagto in Cabdi Aziz ma aragtay oo aan dhihi karno inuu ka gaabiyay ma aragtay shacabkii markaas ku dhaqnaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baydhabo laftirkeeda oo ka gaabiyay wax qabadkii la rabo maanta inuu u qabto wixii maanta la rabo inuu xaqooda ma aragtay uu kaga siiyo maamulkiisa ma aragtay waqti xaaladan meesha uu fadhiyo shacabkii masaakiintan uu arkaa ku daabanaya sidaan ay ku sugan yihiin oo xaalkood sidaan uu yahay in Cabdi Aziz ma aragtay wixii loo igmaday reer Koonfur Galbeed u qabeen inuu ka yahay madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdi Aziz ka gaabiyay oo Cabdi Aziz ku tumanayo sharciyadii maamulka Koonfur Galbeed u degnaa dastuurkii maamulka Koonfur Galbeed hore ugu tuntan ognahay haddana wali uu ku sii socdo oo ku sii joojoogsanayo dadkii maanta masaakiinta ku noolaa Baydhabo xaquuqday lahayd Cabdi Aziz ma aragtay oo gaafmaray oo Cabdi Aziz uu ku tumanayo oo waliba ma aragtay ku takrifalayo waxaan leeyahay Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen ee maamulkan intaan wixii ka dambeeyo waxaad ugu sii fadhiisid waa tumasho iyo in aad dhammaystirtid sidoo kale waxaan ognahay in aragtaa maxaa dhaha maanta uu ku dulmin yahay gobolka Shabeellaha Hoose oon ognahay maanta fatahada iyo dhibaatooyinka ka dhaca mar walba oo aadan ka hadlin meel markaas maamulkaad uusan ka midnahayn ama maamulkaad uusan hoos imaanin aad ka hadashay marka sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fariin cad kaga faro xildhibaanada ayaga markaas ma aragta waqti xaadirkan baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan oo ayagana la bixin xildhibaanada ma aragta coronavirus leeno waxay ku soo aadeen waqti coronavirus ku soo aadeen magacoodeena ka dhigteen ee xildhibaanada coronaviruska marka waxaan idin leeyahay shaqo idin taalo shaqadaasi oo ah in aad gudatiin waba hadii nasiib kasad u leedihiin oo aad u yeelatiin in la idin fasaxo oo ah Cabdi Aziz in aad kula xisaabtantaan maamulka halkiis mesh oo maraa iyo wax qabadka maamulka u qabtay inaad kula xisaabtantaan arintan waa very important inaad ogaatan muhiim inay tahay in laga hadlo maamulkaasna la toosiyo Cabdi Aziz mesh uma fadhiyo inuu maamul wax ka qabto uma joogo inuu shacab wax u qabto uma joogo in maamulka ma aragtaa oo saxo Cabdi Aziz mesh wuxuu u fadhiyaa waxay tahay in akoonadiisa Cabdi Aziz kharashaadka uu ku shubto akoonadiisa Cabdi Aziz kharashaadka markaas ma aragtaa maxaa la dhahaa intiiba gali karto inuu ma aragtaa oo u geysto bisho leannahu adoo xaalkaadi sidan uu yahay maamulka maxaa la dhahaa ee aad markaas aad madaxa u tahay oo maxaa la dhahaa weli aad hoggaamisa haddana Baydho oo fadhiya xaalka Baydho sidaan uu yahay in aad ka hadashid Baardheere ceeb ayay kugu tahay Cabdi Aziz sidaan ognahay ninka la yiraahdo maxaa la dhahaa madaxweyne qoorqoor horumarka maanta uu u horseedayo dadkiisa iyo deegaankiisaba wax eed inaad ku dayatid oo maanta aad ka masiirtid qoorqoor waan bogaadinayaa waa nin xaniin la soo baxay waa nin nabad iyo nolol ka fur goosto u dhahay maamulka anaga iskale anagaana ma aragtaa shaqo kule farmaajo meeshan ma lahan xasa alqeyran uma taliyo marka Cabdi Aziz meesha laga sugay in aad ma aragtaa maxal umudaada u talisid umudaada u daneysid deegaankaad aad ma aragtaa maxaa la dhahaa maanta aad u horseedid wax la yiraahdo horumar wanaagsan oo fiican laakiin in maanta ayadoo Baydhabo halkeed sidan u yahay aad ka hadashid maamulka
محاربنا جبلا وليبا دقمة باردير عيب أيه كوتهاي ووح أدي أدم أركتهاي وأقول يا قياسوني وليبا نسود وين كرين تسلكس أيام وقبحايا وحن روا إن كدر وكله وحن بافينين نسود كله قدومي برلمان كلامات مامل كونفور قلبيت علي سيدي فقه أيام سود كله بافينين ولا إنه شيء إن نكلا يرادو إبراهيم بافو معركة أجاسمها مدح توي ذا مامل كونفور قلبيت أهنا عبد أسيس حسن محمد لفت قري إن أدير كيسة إنه قل كحرتي أيام معركة سود كله أن بافينين إن سود كله ألكن فرين وقفرين بافو إنه سودا يقدومي برلمان كونفور قلبيت إنه فصح حرية ديس أوسيو إن معركة شقة دي لقمة إنه قطه بافو مش أسيق كتليه نكلير إبراهيم بافو أو كم جا عوان أجسمه ما تحتوي ذم أمر كونفور قلبت أين يهين المدير اللحمي عبد العزيز حسن محمد لفت جرين وقت هذا كان أسيق قتليه ما تحتوي ذي يولي بقطه ما أمر كونفور قلبت سيدو كلو حن فرينا علي سيدي فقي مأهن مد لقى سواي تن لقى كين قرن لقو كين قبيل إن أنا جيرو مان تلوا تنجيرة أم حالة لها بقول كي بشم بقول أت كمعركتها أقونس ريسيد أو ولي بقى كواي أركسن سنتاي كسياس سنتاي أو معركتها أمباسادور مانت علي سيدي فقي إنو نكلا يرادو إبراهيم بافو وكوسو حرتو قل مدحتو يوذي كميت كويالو آدياد أيان أركتا سو عمبارينينا وانجع لها إن معركتها جواب دك دقا أنكيه النفرينتان عبد العزيز حسن محمد لفت قرأ انت باردر آدليهد بايدو وحققبو جدد كيات وجيدة سيداس وججبان سيدو كالدتكي ايا مرحالة دان كسوغان بايدو ومانت كوغان عصادا غناعسي ود ايو هير كان مرايا مركا وحانكا عسرين وحيتها ان ات انده فورتيت عبد العزيز ان انده ات فورتيت واتكو عويسان تاي تاني ميت معرك تايو مانت عبوين كاسو غاري واي oo waliba sumcadaadi sharaf kaadin aad iyo aad ma aragtay ay meel kaga dhaceyso ee dadkaada in ma aragtay maanta maxaa la aad ka boodid baar dheeran waxba ku galin oo ma aragtay anshuurteeda aan ku soo gaarin oo maxaa la dhaah mataladeed aan shaqo ku leeyeen inaad ka hadashay dadkii maanta anshuurtooda aad cunaysay ee maanta hoostaada ku nool oo ku dhibaateysan ku rafaadsan oo waliba ku dandareysan oo duwinkii ka jajaban anshuurteen saasay taa aad ka qaadaday ku siiyaan sidoo kale ma aragtay ku ganacsadaan marxalad aad iyo aad u xun in ma aragtay aad ka boodid maanta aad u boodid baar dheer atiyadan ugu xumaa sidaasna maamul laguma wadi karo sidaasna shacab laguma hoggaamin karo hoggaan shacabeedna sidaasi ma ahan waad fashilan tahay oo aad iyo aad u fashilan tahay hadii aadan iska azilin xilkan ama aadan wax ka bedelin ma aragtay abd al-aziz waxaad ogaataa waa lagu soo socdaa marka atiyada maasintiin dhamaantiin intee kilbkan u soo gaari doono waxaan idinku codsanaa in aad si shar garasanad garsiisa abd al-aziz xasan maxamed left garen in ma aragtay oo ogaado in masuuliyadii oo gabay totally buud ahaan ومعرفة واحدة أوسن مش كويني أتلا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله